madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka hadlay howlgalo xukuumadda talada haysa ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka fulisay gobolka Sool kaasoo kor loogu qaadayo amniga guud ee gobolka iyo ka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland fariin u diray jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo arrimaha ka hadashay laas aan qeyro badan baa laga yeeshay dadkii laga raday jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa qaybta laga raaday OCHA oo aad u hadashay waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay aanay wax u qabanaynin oo aanay dadka kale beelaha ku xirayaan aanay wax u qabanaynin dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo cayro iyagoo qaxootiyo bay dhaba ka yimid iyo meel ka fog soddon sano ka hor maalin qura booddiyaa maysaynin maalin qura bac maysaynin maalin qura kiriin kanaacada iskaga ilaaliyaan maysaynin soddonkaasna maxay ku darsadeen maxay ku darseen maxay u qabteen hadday OCHA ka maxaysa dad qaxootiya maxay meel ugu sameyn waayeen maxay u gargaari waayeen OCHA maxay maanta uga qaylisay waa labanba jiilanimada jimcada qurbaa ka dhaxaysa gobollada kale aada u hadlaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya waxaan leeyahay soddon sano jooge qof qura oo reer baydhaba oo Soomaali galbeed koonfura oo lagu diray Soomaaliland ma jiro qof qura oo xaq darey loogu sameeyey sidookaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helaayo Puntland oo aad durbaaka u tuntay maalin quray 17 canug oo 20 gaarin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baan ku xukunay iyaga wax dilayay haddana maanta uu lahaa waa soo dhawaynaya bac baan siinaya xamar iyada ka hadli maayo af lagu hadlaabo inoo banaano meel dhiigga bini-aadmiga laga baaxmisanayo in maaluubo dad la laayo hadda la ilaawo inteer aynu wax kale ku doonno xamar baa jirto ka hadli maayo kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka koonfur galbeed ka yimid maxaa ka dhacay bay dhawa maadaama aynu dowlad taag daranahay oo dhaqaale badan lahayn dadkana ay bateen jimcadii qurumaha ka dhaxaysanaa dayacday oy u sameyn weyday wax taakulo inay siiso qolada u qeyranaysa iminka ee joogta baydhabo ka madaxda iyo kuwa xabar ka yaqana ay dadkoodii gabeen oo dadkoodu hadday nolo ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u ooyay iminka oo annaga nasaariya eed aanaan lahayn caruurtii wax magarsada ay ka dhageysanayaan hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ku shaqaystaan heleen ma yimaadeen wiladeen ku joogiraan iyagaa dayacay oo soo daayay annana waanu qaadi kara weyn miisaankooda nabadgelyo ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kara weyn maxaanu sabaynay marka in ka badan soddon gaari baa la saaray gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo gaari walba waxaa la saaray 10 koosaroo tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo waliba wixii dawo loo baahday gaari walba oo dadka qaadina waxaanu ka bixinay $1,300 gaari kasta soo gaari waxaanu raacinay ciidan technika oo ammaankooda sugaa ilaa intay nagala wareegayaan Puntland qof qura iyo ilmo yar oo qooda xagatay iyo mid ciidan wax yeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la diray 2,000 ee qofa intaa leeyahay u qaadnay ma jirin iyo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayay dowladoodii bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan eelay dad baa la xumeeyey maxay tahay geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ganafka ku dhuftay hadalla ka soo yeedha madaxda ka arrimisa Muqdisho oo had iyo jeer Soomaaliland dura kuwaasoo cadow ah qarannimada iyo goonisutaaga jamhuuriyadda Soomaaliland doorashaanu sameynay adduunka oo dhan ka yaabu ka markaad furay dal yaroo aan la ictiraafsanayn oo dhaqaale badan lahayn oo loo baqaayay oo intu ay 1 million ku dhawaad codeeyeen 2,000 israxeen dhammaantood igoo iswada dhunkalayo iswada tahriideynaya ay dhameeyeen doorashadii oo niyad samaan iyo walaaltinima lagaga saaray si laynoola xumeeya taa nimankii Soomaaliya xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan sida Soomaaliland u dubin lahaayeen waxaa ogeeyeen doorasha waxay inoogu yidhaahdeen
Soomaaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe xamar la dooranayo ayaa xamar lagu dooranaya xerada afisoon la ilaaliyo ciidamada ee kooran jireen baa la geeyay oo ilaaliyaan ajnabiga taangiyaha lagu wareejiyay qol baa la soo gooblay waa wadaarkaysay dadka wajigooda soo qariyay ee indhaha iyo wajigaba qariyay dadka u codeeyeen iyo kuwa codeeyay yay ahaayeen Soomaaliland ahayn se jib bay ahaayeen qof kastoo Soomaaliland waxa soo kala marka horka uu ka dhidhiya qof kastoo Soomaaliland waa dirbaxaysa ku taala ama sayre ha joogo ama ceelay ha joogo ama laas qoray ha joogo qof kastoo Soomaaliland jirta waa dirbaxa ku taala loo quulay oo uu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay